wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka socda ceeri gaabo iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Sanaag ciidamadii ugu badnaa ICC qaatum oo gurmada hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray Muuse Biixiyo bilaabay qorsho culus iyo ciidamadii ugu badnaa ICC qaatum oo qaaday tallaabo ka dhana qorshihii Muuse Biixi madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku wajahan dalka Eritrea iyo ciidamadii ugu badnaa Soomaaliyeed oo halkaas laga soo daabulayo maamulka gedo oo war ka soo saaray qasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay magaalada balada Xaawo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lefta Green oo ku dhawaaqay wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab madaxweynaha Galmudug Qorqor oo kulan la qaatay golaha wasiirada iyo qodobo muhiim oo la ansixiyay boqolaal gantaal oo lagu garaacay magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo ka mid ah dalka Israa'iil Hezbollah oo ku soo biirtay dagaalka ka dhanka Israa'iil iyo duqeymihii ugu badnaa ee ku garaacaysa magaalooyin kala duwan oo ka mid ah dalka Israa'iil ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeena qodobadaasi kuwa kale ayaad kaga bogo doontaa barnaamijkeena daawadayaal intaan ugu dagalin faahfaahinta qodobadaasi fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu ehliya baraha bulshada nagu soo biir daawada haday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelkaasi aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyay ee dalka iyo dibadda xogaha xasaasiga ah iyo warar xaqiiqda ku saleysan wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya magaalada ceeri gaabo iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah gobolka Sanaag ayaa ku soo waramaya in saacadihii ugu dambeeyay ay dagaalo xoogan ka dhaceen magaalada ceeri gaabo iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah gobolka Sanaag dagaaladan oo ka bilowday beelaha kala duwan ee wada dega deegaano ka mid ah halkaasi ayaa ugu dambeyn isku bedelay mid labada dhan ee Soomaaliland iyo sidoo kale to ciidamada SSC qaatumay halkaasi gurmadii xoogan soo kala gaarsiinayeen dagaalkan oo la sheegay in galabnimadii shalay ilaa habeenkii xala ahaa uu xooggiisa ka dhacay magaalada ceeri gaabo iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah gobolka Sanaag iyo la soo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo culus ay maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ka socdeen dagaalkan xalay ka dhacay ceeri gaabo ayaana la sheegay inuu yahay mid xoogan oo labada dhanba isku adeegsanayeen hubka culus ee dagaalka oo laga maqlayay deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaag dagaalkan ayaa la sheegay in uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac walow aan la xaqiijin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkan ka dhacay magaalada ceeri gaabo iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Sanaag weli waxaa kacsan xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay sidoo kalena waxaa halkaasi gaaray gurmadii xoogan oo uga kala imaanaya dhanka SSC qaatumo oo halkaasi soo gaareen ciidamadii ugu badnaa ee maamulka qaatumo hubka culus iyo gaadi dagaal halka Soomaaliland sidoo kale halkaasi ay gurmadii xoogan ka helayaan ciidamada halkaasi ka dagaalamaya wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in deegaano ka mid ah gobolka Sanaag ay dhaqaaqyo xoogan ka wadeen maalmihii ugu dambeeyay ciidamada ka mid ahaa maamulka Soomaaliland deegaano ay qayb ka yihiin deegaano hoos yimaada Yubi iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Sanaag waxaa la sheegay inay halkaasii dhaqaaqyo ka bilaabeen ciidamada ka mid ahaa maamulka Soomaaliland hore waxaa loo helay xogo culus oo sheegaya in madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi uu doonayo in dagaalka uu ku qaadayo deegaano ka mid ah gobolka Sool iyo sidoo kale deegaano kaleba uu doonayo in uu noqdo mid saf ballaaran oo gobollo kala duwan ka dhaca waxaana la sheegay in sidoo kale uu ka shaqeynayo iska horkeenida beelaha kala duwan ee SSC qaatum iyo sidoo kale beelaha xuduud wadaaga la ah waxaana la sheegay in Muuse Biixi uu doonayo in dagaalka uu ka dhaco gobolka Cayn Sool iyo sidoo kale Sanaag dagaal saf ballaaran waxaana halkaasi gaaraya saacadihii ugu dambeeyay ciidamadii ugu badnaa ee SSC qaatumo sidoo kale waxaa lagu arkayaa kolonyo ciidana oo sidoo kale ku sii qulqulaya oo loogu magacdaray ciidamada Hiil Harti oo la sheegay in halkaasi ay gaarsiiyeen hub culus iyo sidoo kale gaadi dagaal weli waxaa kacsan xaaladda deegaanadaasi sidoo kalena labada dhanba waxay weli sameynayaan abaabul xoogan iyo diyaar garow kale dhanka kaleetana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa saacadaha soo aadan ku wajahan magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea halkaasi oo ay weli ku sugan yihiin ciidamo badan oo Soomaaliyeed kuwaasi oo tababar ciidan ku qaatay gudaha dalka Eritrea ilaa wareedii lagu kalsoon yahay ayaana waxa xaqiijiyay safarka uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ku aadaya dalka Eritrea
كاسي او قادن دونا مدى كوبان مهدام مدحوينو وكومش قولسن يهي هوغا مينتا دقالكا ادق الگول جرو دقاليانا دا كوحدا الشباب او حلقان كسو عوني يم مغالوين يديغا نبادن او كمي دا قبالا دا دالكا وراركا ايا شيغا ايا ان مدحوينا دالكا حسن شيغ محمود او ديگي سا دالكا اريتريا سياس اف ويركي كلايا لان دونو ودا هادا لكو قطمحو جين تحرير كلابادا دال sidoo kale labada madaxweyne ayaa kulankooda diirada ku saaray dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab iyo arrimo ku aadan soo celinta ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababaray dalka Eritrea ujeedka ayaa ah in ciidamadaasi ay ka qayb qaataan wajiga labaad ee dagaalka haatan lagu jiro kooxda al-shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waa booqashadii afraad ee madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea tani markii dib loo doortay 15kii May 2022 Eritrea waxay tababartay in ka badan 5000 oo askari oo Soomaali ah kuwaasi oo dalkaasi ku sugnaa muddo ka badan 2 sano qaybtii ugu horeysay ee ciidankaasi ayay dawladdu dalka dib ugu soo celisay bishii December ee sanadkii hore 2022 hase yeeshee uli ma cada hadii la soo dhameystiray ciidamada kale ee ku haray xilligan gudaha dalka Eritrea dhanka kale tan gudoomiyaha ku xigeenka maamulka gobolka gada maxamed xuseen isaaq alqaadi oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay qara xoogan oo galinkii dambe ee sabtidii shalay ka dhacay degmada balad xawo alqaadi ayaa shaaca ka qaaday in qaraxan uu ka dhacay waddo laga soo galo magaalada isla markaana ay ku yaalaan goobo ganacsi waxana jira qasaaray isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qaraxan gudoomiye ku xigeenka ayaa xaqiijiyay in bartilmaameedka uu ahaa ciidamo ka tirsanaa dowladda oo marayay halkaasii kuwaasi oo qarax miino loo dhigay qaraxan wuxuu ka dhacay meel magaalada laga soo galo oo inta badan ciidamada ay maraan waana meel wada ah oo laga ganacsanayay oo maqaayado ay ku yaalaan ayuu yiri alqaadi sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in qaraxan haleelay mid ka mid ah kolonyada ay wateen ciidamada dowladda ay ku dhinteen 2 askari halka ay ku dhaawacmeen kuwa kale gaari sugsuuka ah oo ay ciidamada qaateen ayuu qaraxu haleelay qasaaraha inta la xaqiijiyay waxaa ku shahiiday 2 askari iyo dhaawac yaryar ayuu sii raaciyay waxaa kale uu hadalkiisa ku daray qaraxyadan waxay muujinayaan tabartooda oo yaraatay maadaama ay sii baaba'ayaan ayuu yiri xaaladda ayaa haatan mid degan waxaana magaalada balad xawo iyo agagaarkeeda howlgallo amni xaqiijin ka wada ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland gada ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin xubnaha kooxda al-shabaab waxaana weerar kala duwan ay ka fuliyaan deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka gedo dhanka kale tan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiaxiis Xasan Maxamed Lefte Green ayaa shir gudoomiye kulan looga hadlayay u diyaar garowga wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab ee looga xoreynaya deegaanada kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed shirkan oo ay ka qayb galeen taliyaha ciidanka asluubta taliya ku xigeenka ciidanka dalka gudoomiyasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha ciidanka qaybooda kala duwan ee ka howlgala guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed madaxweyne Lefte Green ayaa furay saraakiisha iyo ciidanka kulankan ka qayb galay in maanta wixii ka dambeeya uu bilowday dagaalka deegaanada Koonfur Galbeed looga saaray kooxda al-shabaab ee dhibaatada ku haysa dadka deegaanka sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in Koonfur Galbeed ay ka go'an tahay sidii al-shabaab looga xoreyn lahaa dhammaan deegaanada hoostaga maamulkaasi dhanka kale tana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kahari Qoorqoor ayaa gudoomiyay shirkii golaha wasiirada kulan aan caadi ahayn oo goobjoog ka ahaa madaxweyne ku xigeenka dowladda Galmudug Cali Daahir Ciid ugu horeyn shirkan waxaa warbixin ku saabsan dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab deegaanada Galmudug looga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga iyo sidoo kale kulankan waxaa warbixin ku saabsan miisaaniyadda sanadeedka 2024 looga dhageystay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug golaha wasiirada ayaana dood dheer kadib cod gacantaaga ku ansixiyay miisaaniyadda 2024 ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kahari Qoorqoor ayaa isagoo ka duulaya dardargelinta howlgallada wajiga labaad wuxuu magacaabay guddiye ka tirsan golaha wasiirada oo ka howlgali doona aagaga dagaalka sidoo kalena madaxweynaha ayaa golaha uga mahadceliyay ansixinta miisaaniyadda 2024
dhanka kale tan magaalada Tel Aviv ee dalka Israa'il ayaa gubanaysa kadib markii Hamas ay la dhaceen in ka badan 200 oo gantaal iyadoo la sheegay in duqeymahaasi ay saacadihii ugu dambeeyay jawaab u ahayd duqeymada diyaaradeed oo Israa'il ay ka geysteen Gaza halganka nafurnimada ee Hamas ayaa bilowday aroortii hore ee shalay waxana sidoo kale to raka tirsan Hamas ay hawada uga soo dhaceen saldhigii ay Yuhuuddu ku lahayd adeega samata bixinta qaranka Israa'il ayaana sheegaya in ay ugu yaraan 210 qof Israa'iliyeen la dilay halka 1,100 kalena ay dhaawacmeen taasi oo ka dhigaysa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee Israa'il ka dhaca muddo 10 sano ah ugu yaraan 198 qof oo ku nool marinka Gaza ayaa iyana lagu dilay ugu yaraan 1,610 kalena waa lagu dhaawacay duqeymaha Israa'il sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiin dagaalyanada Hamas ayaana qasa ku qabsaday tira aan la garanayn oo rayida iyo askartaasi oo ah arin aad u xasaasi ah hay'ad samata bixinta oo Israa'il ah ayaa sheegtay in weerarkan ay Hamas ku qaadeen koonfurta Israa'il ay ku dhinteen ugu yaraan 200 qof